kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka s b t v. qodobada wararkayga maanta ugu door guroon ayaa waxaa ka mid ah: dowladda federaalk soomaaliya oo faahfaahisay xaaladda dhaawacyada qaraxiyay shalay; cabdiraxmaan cirro oo si qiiro leh uga hadlay weerarkii muqdisho; dadweyne fara badan oo maanta buuxdhaafiyey isbitaalada magaalada muqdisho qaar ka mid ah dhaawacyada qaraxiyay shalay oo iminka laga qaaday garoonka magaalada muqdisho; madaxweyne mustafa xagjar oo ka tacsiiyey dhibaatadii ka dhalatay qaraxii shalay; axmed shaakir oo sheegay mowqifka kaga aadan ahlusunna dhanka markaasi xarakada al-shabaab oo uu sheegay in laga suuliyo guud ahaan dalka; maraykanka iyo dalal kale oo xambaariyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada muqdisho; dagaal khasaare lagu gaarsiiyey al-shabaab oo ka dhacay gobolka hiiraan; diyaarad militari oo qaadaysa dhaawacyo ka soo degtay muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinnimo axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Diseembar 2019. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadii waxyeellada ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada muqdisho iyo gurmad ka yimid dowladda aan lalaanahay ee Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in ay ku mashquulsan yihiin kala soocidda dhaawacyada si degdeg ah loogu qaado kuwa culus ee aan waddanka gudihiisa wax looga qaban karin. Wasiir Maareey ayaa sheegay in ay soo gaartay Muqdisho diyaarad ay la socdeen dhaqaatiir iyo dawooyin ay soo dirtay dowladda aan lalaanahay ee Turkiga, isaga oo xusay in ay diyaaraddaas la socdeen ilaa iyo 24 dhakhtar oo ka qayb qaadan doona daaweynta dhaawacyada qaraxii shalay. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in ay diyaaraddan ay qaadi doonto ilaa 12 ruux oo la isleeyahay waxa ay u baahan yihiin isbitaal ka casirsan isbitaalada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa si qiiro leh uga hadlay weerarkii khasaaraha badan geystay ee shalay ka dhacay isgoyska Axis Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Cirro ayaa ugu horreyn tacsi u diray dhammaan ehelada iyo dadkoodii ku dhinteen weerarkaasi, isagoo kuwa dhaawaca ah u rajeeyey caafimaad degdeg ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan jirin naxdin iyo tiiraanyo ka weyn in la gumaado shacab aan waxba galabsan, gaar ahaan arday iyo dad xoogsato ah. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Muqdisho in aysan isdhiibin, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Waxaa maanta isbitaalada Muqdisho buux dhaafiyey boqolaal shacab ah oo ka kala yimid inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa raadinaya qaar ka mid ah eheladooda oo la waayey kadib qaraxii isnidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Axis Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Isbitaalada Madiina iyo Digfeer ayay dadku isugu tageen, halkaas oo la dhigay dhaawacyadii ugu badnaa dadkii ay waxyeellada ka soo gaartay. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo nolol iyo geeri la waayey maadaama qaraxu u geystay dhibaato aad u ba'an, islamarkaana uu saameeyey dad badan oo rayid ah. Tan iyo shalay markii uu dhacay weerarkan oo isnidaaminta ahaa ayaa waxaa socda gurmad xoogan, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay guddi u saartay dhacdadaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia, Mudane Musafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya, isagoo ugu tacsiyey dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia ayaa cambaariyey qaraxaas oo dhibaato baaxad leh ka soo gaartay dad rayid ahaa oo aan waxba galabsan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu Alle ugu baryey dadkii ku dhintay qaraxaasi inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, inta dhaawacantayna uu caafimaad degdeg ah u siiyo. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlayey weerarkii isnidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Axis Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa tacsi kadib sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Shaakir ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, isagoo sheegay in Ahlu Sunna ay tahay midi keliya ee sida daacadda ah ula dagaalantay. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay ku hoggaamiso dagaalkan si guud ahaan dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa carabka ku dhuftay in mowqifka Ahlu Sunna uu yahay in gebi ahaanba dalka laga suuliyo kooxdan, waddankana laga soo celiyo amni. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay u isteegaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay garab siiyaan dowladda federaalka ah si loo soo celiyo
amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya. Ahlu Sunna ayaa waxaa si aad ah loogu xusuustaa dagaalkii adkaa ee Al-Shabaab kula gashay qaybo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dhexe ee dalka. Madaxda Turkiga ayaa si kulul u dhaleeceeyay weerarkii shalay ka dhacay Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen dad badan oo rayid ahaa halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka walaalahan ahay ee Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa cambaariyay qaraxaasi isagoo tacsi ku aadan dhacdadaasi u diray dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. In ka badan 70 qof ayaa ku geeriyootay, tiro 100 kor u dhaafaysana waa ay ku dhaawacmeen qaraxii shalay ka dhacay Axis Control afgooye. Dowlado badan ayaa si kulul u cambaariyay falkaasi, kuwaas oo dhammaantoodii muujiyay sida ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Dowladahaasi oo cambaariyay waxaa ka mid ahaa Mareykanka, war uu soo saaray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayuu ku cambaariyay falkaasi isagoo garastaagna u muujiyay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya dagaalyahannada xarakada Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Macawisley ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka El Cali ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu socday muddo saacado ah, isla markaana la isloo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan Macawisley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan iyo dagaalka xigay ay ku dileen ugeeraan 10 ka tirsan dagaalyahannada kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan sida ay hadalku u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Macawisley oo ah koox ka aasaasantay deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa muddo dagaalkula jirta kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war waxay dalkii Daafaca Caalamka naga soo gaaray. Aad kala socoteen telefishinka SBS TV. Intaan warkan war lamidaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.